casharkan waxaan ku baranaynaa muuqaalka hore ee Microsoft Word 2019. Haddii aan aniga adigu aan isla tagno Microsoft Word document furan, sida aad u jeedid dokumentiga magaciisa ayaa meeshan kore noogu yaala qaybtan buluuga. Marka waxaad arkayba waxay tahay dokumentiga magaciisa iyo Word. Sida aad u jeedid oo kale dhinacaan midigta haddaad u socoto, waxaad arkayba waxay tahay sign in. Sign in waxa aad ku sign in gareynaysid baa waxay tahay haddii aad subscription u haysato Microsoft 365 ayaa login sameynay, oo waxa halkan kaaga soo bixisa baa waxay tahay share, oo waxa ku share garee kartaa dokumentigaaga oo nala share garee kartaa qof alla qof ka rabtid. Waxaa kaloo meeshan ku yaala falaartan kordayaysa haddaad kilik ku siiso waxa kuu soo baxaya saddex option. Saddexdaas option baa waxay tahay in lagaa qariyo ribbonkan buluuga ah automatically, midda koowaad. Midda labaad waxa ay ku tusaysaaba waxay tahay taabis inay ku tusto. Midda saddexaad waxay ku tusay waa taabis iyo commands ayay ku tusaysaa. Marka hadirtaan ma rabo inaan inta kilik ku siiyo waxaaga qarsoomaan, sababtoo ah screenkayga ayaa anigu dhinac ka duubaya, marka muuqaalka dhan baa iga qarsamaya haddaan halkan kilik ku siiyo. Marka waxaan kuula talinaa adigu inaad experimentationkaas aad samayso ood kilik ku siiso xaggaasi aad u aragto different styliska. Haddii aad wax bedesho, marka always waxaad samayn kartaa escape inaad taabato ama isla falaartii aad kilik ku siiso, sidiisi ayuu kugu soo laabanayaa Microsoft Word. Waxaa kaloo ujeedaaba waxay tahay dhinacaan midigta ah weli waa qaybta minus iyo maximize iyo close. Marka qaybtan hadaad fiiriso meel kasta oo tagto, application kasta oo tagto, ayaa waxaa ku taala waa close iyo maximize oo weynay ama hoos u dhig oo dhulka dhigo inta qaybtan hoose noogey. Waxaa kaloo dhinacaan bidixda ku yaalaba waxay tahay sidaa ujeedid waa icons. Iconiskanu marka shaqo ayay qabtaan, markii kilik lagu siiyo shaqo ayay ku qabanayaan. Marka midkan koowaad haddaan fiirino hadirtan oo mouse-kaygu kor taagan yahay waa save, midkan waa undo, kanna waa redo, kanna waa new document, kanna waa open document. Marka haddaad rabtid inaad customize ku samayso waxa rabtid aad ka bixisid, waxa rabtid inaad soo gelisid, calaamadan falaartan hoos deyaysa haddaad kilik ku siiso waxa kuu soo baxaya waa quick toolbar aad waxa rabtid ka bedeli kartid. Marka haddaan rabo inaan ka soo qaado kale aan new documentiga iska bixiyo, haddaan meeshaas tigta ka qaado waa laga bixinayaa, haddana waa ku laaba karaa open ayaan kilik ku sii karaa, waxaa laga bixinayaa folderkii meesha noogu yaalay. Haddaan rabo inaan wax ku darana sidoo kale waxaan samayn karaa inaan kilik ku siiyo touch and mouse mode oo kale. Sida ujeedid marka iconkan waxaan usoo geliyay meesha ayaa waxay tahay sababta default ahaan asagaa meesha kuu saaran. Marka waxaad samayn kartaa inaad inta kilik ku siiso aad aragto optionska kuu soo baxay. Marka mouse-ka haddaad mouse isticmaalaysid waa midda koowaad oo selectiya, laakiin haddaad fartaada isticmaalaysid oo touch screen aad isticmaalaysid, waxaad samayn kartaa inaad inta kilik ku siiso ay meeshaanu kuu waaweynaato, sababtoo ah meeshaanu aad u yaryaraad markii hore. Marka mode-ka ayaa isbedelayo, meeshii ayaa kuu waaweynaynaysa. Waxaad samayn kartaa marka inaad inta u laabato aad mouse-ka kilik ku siiso, marka difference-ka ayaa arkay, iconiska ayaad aad loo yaryareeyay. Waxaa kaloo samayn kartaaba waxay tahay inaad halkan inta kilik ku siiso aad tagto more commands. More commands markaad tagto waxaa kuu soo baxaya options aad iyo aad u tira badan. Waxaad samayn kartaa marka midaa rabtid inta kor tagtid optionkan, hadirtaan save as oo kale, aad waxaad samayn kartaa add inaad tiraahdo. Haddaad rabtid waxaad samayn kartaa in aad save as-kan aad geyso save-ka hostiisa. Waxaad samayn kartaa marka inaad inta select gareyso aad falaartan dhinacan ku taala aad kor aado ilaa iyo intuu kaaga taga meesha rabtid. Waxaa kaloo samayn kartaa kasoo qaado kale inaad icon kale aad meesha soo geliso. Haddaan hadirtaan kor aada marka oo mid ka mid hadirtaan koobi oo kale, double click haddaan ku siiyo, automatically waxaa la ii hoos geynayaa meesha ii select garaysaneed. Haddii mouse mode-kan hadduu ii select garaysanaa oo hadirtaan aan double click taas ku siiyo, waxaa la ii hoos geynayaa waa meeshii ii select garaysaneed. Marka waxaan samayn karaa inaan ka bixiyo, haddaan rabo inaan ka bixiyo remove ayaan dhihi karaa, ama waxaan samayn karaa inaan double click ku siiyo dhan kadib waa ka baxayaa. Marka waxaan rabo aan sameeyo marka ayaa waxaan samayn karaa inaan okay iraahdo, kadib waxaa la ii sameynaya in halkaas save as la ii keeno. Sidaa ujeedid oo kale waxaa meeshan noogu yaalaba waxay tahay waa tabs way, so home tab ayaan hadda joognaa. Home tabku markay kuu select garaysan tahay, optionska kuu soo baxaya waa ka duwan yahay markii insert ama draw uu kuu select garaysan yahay. Markii home tabku kuu select garaysan yahay, waxaan kuu soo baxaya waa ribbon. Ribbonkan marka haddaa fiiriso, qayb kasta waxaa u dhexeeya linekaas. Marka qaybtan clipboard-ka line ayaa u dhexeeya, qaybtan oo pointiga line ayaa u dhexeeya,
qaybtan paragraph-kana line ayaa u dhaxeeya, qaybtan style-ka iyo editing-kana line ayaa u dhaxeeya. Marka waa lagu kala qaybiyay si ay ishaadu ay ayr ugu qabato waxa rabta inaa isticmaasho. Sababtoo ah ishaadu waxay qabanay waa paragraph, waxa ogtahay waxa la wixii paragraph u dhan inaad halkan gelisid. Haddaad rabtid options dheeraada marka, waxaad click ku sii kartaa waxa tahay waa qaybtan hoose. Qaybtan hoose markaad click ku siiso waxa ku soo baxaya waa dialogue cusub. Dialogue-gan ayaa waxa ay heli kartaa options aan lagu soo diyaarin meeshan. Marka mo options halkan keli advanced ayaa tagi kartaa, waxa la badan ayaa ka sameyn kartaa. Marka markii aan cashirkeeda tagno ayaan si details u galeynaa, balse hadda waxaan rabaa inaa baratiin waa muuqaalka guud ee wajiga hore ee Microsoft Word. Haddaan hadda insert click ku siiyo waxa isbedelay baa waxay tahay ribbon. Meeshan ribbon ayaa la dhahaa. Si aad u jeedid lines ayaa u dhaxeeya oo illustration, tables, pages, searched, links, comments, header and footer waxaan dhawaan baran doonaa. Marka meesha tagtid ayay ku xiran tahay iyo tabka tagtid waxa rabti inaa isticmaasho. Saa u jeedid marka mid kasta markaan click ku siiyo waa isbedelaya. Waxa kale oo jira meeshan ayaa waxa ku taala waa search meel ah oo tell me what you want to do ayaa lagu yiri oo maxaa rabta inaad sameeyso. Marka hadirtaan hadii aadan aqoonin exactly sidii wax loo sameeyo kale oo hadda ka soo qaado kale, hadaan rabo inaan ogaado margin sida loo sameeyo kale, waxaan samayn karaa margin inaan inta kale ku siiyo automatically waxa la ii soo saaraa command-ka san u sameyn laha. Hadaan rabo more information, hadaan rabo waxaan samayn karaa inaan display review, sorry, inaan help inaan inta tago aan kadib information badan aan sii helo. Waxaan kaloo samayn karaa smart lookup inaan isticmaalo, balse waan u tagi doonaa sida loo isticmaalo hadda idinka ma hor dhacay. Balse waxaan rabaa in aadnan isweydiinin maxaa meeshan laga wadaa, inaad fahamsan tihiin aan rabaa markaad isweydiisiin su'aashaas. Haddaad dhinacan hoos eegto oo bidixda ah waxaa u jeedaa waxaa ku yaala waa page numbers. Waxa alla wixii page number oo dokumentigaagu ka kooban yahay ayaa hoostaas kaaga soo baxaysa. So page 1 ayaa laga bilaabay, haddii 200 oo page haday tahay page-kaaga meeshaas ayaa lagaaga soo saaraya. Meeshaan ku xigta hadaa fiiriso waxaa la tiriyaa baa waxay tahay Microsoft Word oo tiriyaa inta kelmad oo ku jirta dokumentigaaga, markaas baa meeshaas lagugu soo qoray. Waana aad iyo aad feature muhiima markii aad dokumenti aad iyo aad u dheer aad qoray. Sidoo kale meeshaan hoose waxa ku yaala waa luuqadda ay ku qoran tahay markaas dokumentigaagu. Meeshaan midigta ah hadaa fiiriso information aad iyo aad muhiima ku jira. Hadaan ka hormarno marka calaamadan oo zoom inka ah, waxaad samayn kartaa dokumentigaaga inaad ku soo dhaweyso ama inaad ka fageyso. Waxaad samayn kartaa inaad hadda ka fageyso dokumentigaaga oo saas kaaga fagaado. Waxaad samayn kartaa inaad saas u soo dhaweyso oo hadartan hadaa rabtid inaad si clear aad u aragto. Waxa kaloo samayn kartaa baa waxay tahay oo samayn kartaa inaad inta halkan click ku siiso aa kadib aad dhahdo okay waxaan u baahanahay 75% exactly, then kadib aa okay dhahdo, sidaas ayaa lagu muujinaya. Marka waa exactly hadaa rabtid oo size ka rabtid aad taqaanid xaggaas ayaad ka dooran kartaa. Haddaad fiiriso marka dhinacan bidixda ah oo kale waxaad arkay saddex icon. Saddexda icon midkaanu waa read mode, kan hadda noo select gareysana waa print mode, kanna waa web page mode. Marka hadirtan hadii aad rabto wax inaad ka edit gareyso dokumentigaaga waa inaad joogtaa print out mode. Marka muuqaalkan aad arkaysid hadirtan dokumentigaaga waa muuqaalka oo u ekaanayo markii la print gareeyo dokumentigan. Balse hadaan rabo inaan akhriyo dokumentigii, qasab maaha inaan ku fiiriyo mode-kan, waxaan samayn karaa inaan reading mode aan click ku siiyo, then kadib dokumentiga ayaa laba page la iga dhigaya sida u jeedid, oo waxaan samayn karaa inaan next iraado then kadib page kale la ii soo saaro. Waa sidii buug oo kale. Haddii aan rabo marka inaan print gareeyo sidaan mu ku soo baxayo dokumentigeyga, waa inaan hadda tagaa print mode inaan taga waayo haddaan rabo. Waxaan kaloo samayn karaa inaan fiiriyo sida page-ka ugu ekaan lahaa web layout oo kale. Click markaan ku siiyo website ahaan dokumentigeygu sidaan ayuu ugu ekaanayaa oo formatkiisu waa uu qurxoon yahay, balse dokumenti kastaaho sidaan ma u eka. Marka waxaa ogaataa mode-ka aad joogtid ayay ku xirantaa. Laakiin haddaan rabo hadirtaan editing inaan ku sameeyo meeshaan, editing waa ku samayn karaa. Laakiin haddaan joogo reading mode, editing kuma samayn karo. Haddaan edit rabo inaan ku sameeyo waxaan u baahanahay inaan view inta tago aan edit the document tago, automatically wuxuu igu soo celinayaa baa waxay tahay waa print out mode oo print layout. Marka koorsadan ayaan waxaan ku baranaynaa Microsoft Word in details aan u baranaynaa. Wax oo hadirtan aan ka tagayno oo u baahan tahay inaad baratana ma ay jiri doonto. Marka waxaan filayaa inaan adigu aan aad iyo aad iskula fahanno cashirkan, waxaana ku baranaa cashirkan baa waxay tahay waa muuqaalka hore ee Microsoft Word 2019.